shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee waddaniya ayaa galay maalintii labaad, kaasi oo ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, waxaana shirka ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale laamaha dibadda ee xisbiga. Shirkan oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa lagu doortay hoggaanka cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani hoggaamin doona shanta sannadood ee soo socda. ugu horreyn waxaa munaasibadda kelmado kooban ka jeediyey mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee waddani. Xisbi ahaan innaga maanta waddankiiba ay noo baahan, waxa keliya ka shaqaynaynaa waa sidii dalkan iyo dadkan aan horumar u gaarsiin lahayn. Xaaladaha ugu daran ee maanta Soomaaliland taagan waxa weeyaan qabyaalad. Waxaan idinka rajaynayaa dhammaan reer waddani meel kastoo aad joogtaan adduunka inaan ka shaqayno sidaan u celin tiri lahayn arrinta qabyaaladda. Horta waxaan filayaa madaxweyne Cirre markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta Soomaaliland u baahan tahay, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga. Wuxuu diyaar u yahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Soomaalilanna madaxweynenimada Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Xisbiga waddani waa kula dareen deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada ayaad wax ku bedeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa. Xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalannay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba, madaxweyne, inaad arrintaa marinta ka cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso. Leeyahay hambalyo hambalyo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo aan doorasho gelin wareejiyey xilkii tartankii guddoomiyaha. Aad baan u hambalyeynayaa. Shalay baddee Muuse Biixi waan u heesiyey madaxweynaha. Xaqiiqdii dee waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda. Oo waxay dhaheen maadaama ood waddani ku biirtay, maadaama maxaan ku dhahay waddani ku biirtay, shaqadii waanu ka hayna. Maalintaa saddexdeeda waanu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaan baa annagoo walaacsan ayaan nidhi war xaggee loo kacaa. Markaasaa la yidhi war wardiiga dalka aynu ku fooldhaqanna xagga waddaniina geeya. Waxaa noo nimid dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo nalagu soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi kadib waxaa shirka la wareegay xubnaha shirguddoonka ee maalintii shalay ahayd loo doortay oo guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana uu ugu horreyn guddoomiyuhu ka warbixiyey qaabka uu shirkani u socon doono. Hawshii labaad shalay waxaanu idiin sheegnay ajendaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaanu doonaynaa in labada arrimood oo culis baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee shanta sannadood ee soo socota ayaa waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xubnaha guddoomiye ku-xigeenada xisbiga ayaa waxaa loo doortay lix xubnood oo kale ah: Milga Maxamed Cilmi Sembololshe, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, Xuseen Cabdi Boos, Abubakar Cabdiraxmaan Good, iyo Saleeban Ducaale Xaaji Jaamac.
xubnaha kale ee shirkaasi lagu doortayna waxaa ka mid ah Khadir Xuseen Cabdi oo loo doortay xogayaha guud ee xisbiga. Jamaal Jaamac Xaamud ayaa isagana loo doortay xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Gudoomiyaha golaha dhexe ayaa loo doortay Cisma Afkaab Nuur. Gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ayaa isna loo doortay Idris Cabdi Maxamed, halka xogayaha golaha dhexena loo doortay Daawud Maxamed Warfaa. Waxaa kale oo shirkaasi lagu doortay guddida hanti dhowrka ee xisbiga wadani, waxaana gudoomiyaha guddidaasi loo doortay Axmed Xasan Codyare. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa loo doortay Axmed Awdaahir Xaaji Xasan iyo Mubaarak Cabdi Xasan Buuni oo loo doortay xogayaha guddida hanti dhowrka. Waxaa kale oo shirkaasi lagu ansixiyey xeerka xisbiga wadani oo wax ka beddelaya kaabis lagu sameeyey doorashada kadib. Waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan tahay cadaalad iyo sinaan iyo ilax wada wadayaasho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Soomaaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahanahay hoggaan midaya ummadda, waxaan u baahanahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahanahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira, ummadda Soomaaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan wadani. Mudan ayaa liya marwoy, haddii ay garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hogaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtaru leh oo sharcigu inoo ogol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Soomaalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno insha allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen. Dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hogaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka aynu talada gaadhsiino. Ibraahim Jokar, CBA TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 Tayo waa Telesom.